الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم هر يهران وحن مهد علينا صحافه مدح بنان سومايلان انغا ايدين يارني وحن ايدين كو يارنينا waxa weey laba arimood oo yaryar arinta koobaad waxay tahay waxaan nahay labada xisbi oo mucaaradka oo xisbiga wadani iyo xisbiga wicid waxaanu ka shaqeynaynaa hawl ay tahay dhamaantiin inaan ka wada shaqeyno oo ah inaan wadankeena dhisno wixii inaga khaldanna istusaalayno farta isugu mudno marka wax la socotaan muddo hadda laga joogo 27 sanadood inaynu dawlad madax banaanahay waxa la socotaan in magaalooyinkeenii dib dhacsan yihiin gudiyadii aynu dooranay iyo koonsuladii aynu u sameysanay iyo maayaradina aanay waxba inoo qaban sidaa daraadeed waxaanu bulshada reer Soomaaliland u soo bandhigi doonaa barnaamij aanu ku dabageli doono maayarada iyo gudiyadooda iyo wixii loogu talagalay inay noo qabtaan oo aan qabsoomin iyagana ku baaqatay oo ay noqdeen dad ka gaabshay hawshoodii arinta kale waxay tahay waxaanu fariin u direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu la socdo inaan hoostiisa iyo xukunkiisa hoostiisa dadku ku dhibaatoon oo uu il dheer ku eego waxyaabaha ay sameeyaan maayarada iyo dowladaha hoose ee qashinka nabad maxaa la yiraahdaa wado xumada baarkin xumada bilic xumada waxaas ah marka waxaanu madaxweynaha cusub isna ugu baaqaynaa inuu il dheer u lahaado musuqmaasuqa baahay ee ka socda dowladaha hoose dhexdooda inuu il dheer ku lahaado waxaanu u sheegaynaa hanti dhowrka qaranku inuu galo oo gacmo gacmeeyo oo ka daba tago hantida la lunsaday ee sida caadiga ah laysaga qaatay waxaanu xeer ilaaliyaha isagana dowladda ka codsanaynaa inay u xil saarto inuu dabagalo waxyaabihii dhacay oo cid la soo eedeeyo oo loo xiro iyo wixii waddankan ka baaqday marka waxaan ku soo dhaweynayaa xogaye jiir laalamiin waad arkaysaan maanta waxaanu ka koobanay labadii xismaarid oo gudiya samaystay una jeeda in ay maadaama xisbiyeyihiin xisbiyadana ay ka soo jeedaan golayaasha deegaanka oo dhammi inay toosiyaan dadkana u bandhigaan waxyaabihii ay xumeeyeen iyadoon baadhis naga ahayn annagu baadhis ma samaynayno laakiin xog baanu samaynaynaa xog aan dadka u soo bandhigno si xaqiiqdu ay u muuqato madaxweynaha waad ogeydeen shicibkana waad ogeydeen in dadku ka qaylinayaan golayaasha deegaanka ee gobollada oo dhan waxaa la samayn doonaa haddii alla yidhaahdo waxyaabo fara badan oo soo socda uu ka mid yahay film documentary waxba laysu qarin maayo filmkaas oo ka sheekayn doono xaqiiq ka sheekayn doona si dadku ugu qancaan inay golayaasha deegaanka ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqa ama horumara sida aawadeed way soconaysaa hawshani gudiyadan intaasoo kaliya ma xil saarnaa wax alla waxa dalka ka xumaado dhan bay ka shaqeynayaan waxa waana arrinkaasi waa arrin ay isku ogiyiin labada xisbi oo xaqiiqa xaqiiq raadina gudiyadina waa kuwan waad arkaysaan hawshu saasay u soconaysaa waanay bilow maaha iminka way socotaaba waxyaaba fara badan oo iminka noo suurtagalayna way jiraan intii kalena waa lagu daba jiraa waanay soconaysaa sidaana dadku u ogaadaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لها بما هاتس كلا قد ذني هل كان ما أنت لغير دواقي أما حسبيض وحل صارين هوشن دقموين كيو قبل الله ضدلك كو صافسان ما يرهدي قد يدو ده و قد ذي كدوين قد ذي هوري لبدا حسبيض كاشدين إلا هير ملحويني قد هير قد ذي ميالا هيد قد ذن وحي كاكو بانتا يسيديد غف ولبدا حسبيض dan ko reeyo xisbiga wadani xasan maxamed dhilood faadmo saciid ibraahin yunus axmed yunus iyo nuruddin ibraahin oo abdi xagga wacidna waxa weeye maxamed cali muuse jiir abdi qani ibraahin salafaniga iyo abdulle xuseen gambiye yusuf kaysa abdullah gudidan shaqadeed waxa noqon doonta uu koorgalka iyo soo qiimeynta in research buuxa ka soo sameeyaan wixii uu ka qabsomay wixii qalad ka dhacay 5 sano ee golaha deegaanka golayaasha deegaanka ee dhamaatay wixii uu qabsomay iyo wixii qalad ka dhacay wadanka baa inay dadku soo bandhigaan gudidan cidna ku xumeyn mayso cidna si gaar ah u qodimayso laakiinse waxa ay goolkoodu noqon doonaa ma ujeedadeedu in caasimadeena Soomaaliland ee Hargeysa ay noqoto mustaqbalka mid la mid ah caasimada wadanka Rwanda ee Kampala oo la yiraahdo naanisteeda
clean and green wadan kaasina waa waxaan tusaale ugu soo qaatay waa wadan sida Soomaaliland aynu wax badan wadaagno oo dagaal sokeeyo ka soo doogay xasuuq soo maray sida dadkii Soomaaliland oo kale dhibaato badan soo maray oo dadku istileeyeen dagaal sokeeyo iyo qaar walba uu soo jabay haddana maanta ku jira dawladaha hoose ee adduunka ugu fiican Kigali ha sorry waan qaldi hadalka Kigali way magaaladu Kigali wadanka Rwanda caasimadda Kigali waxa ay noqotay iyada waxa soo dhibaato soo martay caasimadda ugu quruxda badan Afrika ugu nadiifsan clean and green bay la baxday ujeedadeena iyo hadafkeena waxa weeyay inaynu kaga dayno nadaafadda iyo horumarinta magaalooyinka ay u hormariyeen dalkaas intaas ay ujeedada gudida noqonaysa wixii xaqiiqana marka research-ka iyo cilmi baaristu dhamaato ayaa la soo bandhigi doonaa wassalamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh rahim assalamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh in xisbiyada mucaaradka ah ee wadan iyo ucid waxa isugu yimaadeen inay ka shaqeeyaan tantii ama waajibaadkii ay u hayeen guud ahaan shacabka reer Soomaaliland in guddidani waxay ka shaqeyn doontaa waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay koow golaha deegaanku ma yihiin kuwa guuleystay oo wixii ummadani ay u igmatay ku guuleystay oo qabtay ma yihiin kuwo ka turjumay wixii loo soo doortay mise intaa way buriyeeno waa kuwo ku sifoobay inay noqdaan musuqmaasuq waa lixda gobol oo dhan waa laascaanood waa ceer gaabo burco saaxil hargeysa boorame waxaanu ka bilaabaynaa haddaan si yar faahfaahiyo tallaabada ugu horreeya aanu ka qaadinay hargeysa waxaan leenahay golaha deegaanka hargeysa waa maxay kuwa musuqmaasuq ku fiyooyin ku sifoobayba ma kuwa shaqadii qaraankeena ee loo doortay qabtayba waayo sidaad ogtihiin saddexdan xisbi bay ka yimaadeen iyo xisbiyadii haray golaha deegaanku sidaa darteed waxa muhiimaddu ay tahay xisbiyadii soo doortay xil dhabaanadani inay iyagu xakameeyaan oo ummada ay ka qabtaan waxaan furi doonaa petitionki shantan degmo waa weyn Hargeysa waa la dhigi doonaa iyadoo loo aanu baarlamaanka la horgeyn doono 5,000 qof ee kalsoonida kala loqon lahayd golaha deegaanka kan Hargeysana kuma koobna kabirbira ku xigi doona kaburca ku xigi doona kaboorama ku xigi doona kadibna wax loo gudbi doona laascaanood iyo in ceeregaab guud ahaan shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan ganacsatada waxaanu ku codsanaynaa inay xisbiyada arrinkan kala shaqeeyaan oo wax weyn kala qabtaan si ay Hargeysa inoogu qurux badnaato haddaan tusaale la kooban idin siiyo waxa iskalay businesskii iyo dowladnimadii magaalada Hargeysa shirkada qashinka ka gura saxaafaddu taa waxaan u maleynayaa way ka baraad laaday walina research kuma sameynin waxaad arkaysaa 5 degmee Hargeysa ee Juun Koodbuur Axmed Dhagax aan intaa ka magacaabe shirkada qashinka kuna magacaysanaysay profit baa laga doonaa bal adigu ka waran caasimadii Hargeysa oo laga doonayo sidii loo nadiifin lahaa in faa'iido laga helo taa waxay noqotay caasimadii ku daafada waad aragtay caynka oo eegtahay in traffic-gu shaqadooda inta badan way qabtaan dariiqadu way xiran yihiin sababtu waxa weeye dawladda hoos u shaqoodi garan la wadooyinka baneen la bus station-ki sameen la taksiyada iyo busaska kala saari kari la marka taas aan ugu taagnay in kala shaqeynayna marka waxaan shacabka ugu bushaareynayna in xisbiyada qaranka dadkan soo doortay ay maxay tola shaqo ka qabanayaan golayaasha deegaanka ee lixda gobol aad iyo aad baad u mahadsantid saxaafadda waxa ku codsan arigaana kala shaqeeyaan shacabka reer Soomaaliland horta waxaan u sheegay haday saxaafad tahay haday aqoonyahan tahay haday siyaasi haday qof shakhsiyadiisa ay ku dhacday tahay horta inay wixii xog ah nala soo wadaagaan wixii xog ah ee ay ka hayaan dowladaha hoose burco Hargeysa Boorama Gabiilay waan arkaynaa walba TV-da iyagu ka qeylinaya shacabku guddidaas la soo xiriir doontaan waxaanu sameyn doonaa email aan sameyn doonaa iyo contact person isban sameyn doonaa dad aan la soo xiriirdaan adduun ahayda saxafadan iyadoo qoraal soo gelin doonaa su'aashii calimaan ku noqonayaa yar doonayaan yar kale garay waa run sidii Nuruddin sheegay waxaanu cashar ka baranay dhalinyarada imaka anu birgi waxaan ahaa ragii wololeynayeen dhalinyarada xeeena qodobada hoos loo dhigo 25 daada laga dhigo dhalinyaradii waa ogtihiin markii ay meesha galeen wixii ka dhacay imaka waxaanu adkeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo oo madaxweynaha iyo labada gudoomiyaha isla soo qaadeen in criteria-da la adkeeyo oo reeraha isku soo raacay musharax haddii musharaxa isku soo raacin kriteeriyada buuxin waayo in reerka lagu celiyo oo la yiraahdo reero uu soo bedesha kani ma aha ki buuxinaya kriteeriyada ma taas waa taa waan ka baxay intaas uma doonayaan cadeyn horta dawa ogtiino waa runo waxa ka haray sanad iyo dhowr bilood ba ka haray waxaanu ka sii qeynaynaa waxa weeye kuwa inoo iman doona inay kuwa kala noqdaan taasaa nagu kaliftay inaanu hadda aya ma garanaysaan hawsha qabanno aad iyo aad baa u mahadsan